السلام عليكم. سنديه دنبي dunida waxaa ka dhacay isbedelo waaweyn oo ay sabab tahay tiknoolajiyada sida xawliga ku socota. Daraasado la sameeyay ayaa lagu sheegay in caalamka tiknoolajiyada ay ku soo biiraan daqiiqad kasta kumanaan innovation ama ikhtiraacad oo maalin walba sii bedelaya wajahada caalamka ku socda. haddii every single minute ay dunidan ku soo biiraan kumanaan iyo naan ikhtiraacadyo cusub ah oo u baahan xirfadlayaal hirgeliya oo dunida bara sida loo isticmaalo loogana faa'iideysto shay kasta oo dunidan ku soo biira. bal qiyaas inta bil kasta, sanad kasta iyo seban kasta dunidan ku soo biirta iyo baahida xad dhaafka ah ee loo qabo dad aqoon u leh oo dad ka bara tiknoolajiyadan cusub ee dunida ku soo biirtay. haddaba waxaan rabaa inaan halkaan idinkula wadaago afarta xirfadood ee maanta loogu baahida badan yahay dunida oo dhan. qofkii barta ama yaqaana ay mustaxiil tahay inuu shaqo la'aan ka walwalo maalin gelinkeed. ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. shantan xirfadood oo ay majalada dhaqaalaha ka faallooda ee Forbes ay shaacisay ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. xirfadda koowaad waa AI iyo machine learning. AI-gu waa xirfadda koowaad ee ugu suuqa fiican sanadkan bilowga ee 2025 suuqyada caalamka tiknoolajiyada. sababtuna waa muhiimadda ay u leedahay dunida wax soo saarka iyo horumarinta tiknoolajiyada. isbeddelka cusub oo ay AI-du horboodayso ayaa dunida ka bilowday sanadihii u dambeeyay, taas oo caalamku wax soo saarka iyo tiknoolajiyada u jeexday waddo cusub oo kor loogu qaadi karo wax soo saarka, tayada iyo qarashka wax soo saarka oo hoos loo dhigo. waxaa la qiyaasayaa in sanadkan wax ka badan 300 oo milyan oo shaqo inuu si buuxda ula wareegi doono AI-gu wadamada Mareykanka iyo Yurub oo kaliya. bal qiyaas adduunka oo dhan imise shaqo ayuu la wareegi karaa. Japan, China, India wadamada tiknoolajiyada ku horumar oo dhan kuma jiraan waa 300 oo milyan oo shaqo. waa sababta keentay inaan maanta idinla wadaago sida ay muhiimka u tahay inaan helno dhalinyaro Soomaaliyeed oo taqaana xirfadaha qiimaha ka jooga caalamka tiknoolajiyada si aysan uga harin isbeddelka adduunka ku socda sidii marar badan oo hore dhacday. dadka Soomaaliyeed marar badan dunidu way naga tagtay tiknoolajiyada industrial revolutionkii waxyaalo badan, laakiin maanta ma inay naga tagto. xirfadda labaad waan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago waxa weeyaan cyber security. cyber security waa mid ka mid ah xirfadaha loogu baahida badan yahay waqti xaadirkan. shaqada cyber security waa ilaalinta xogta shakhsiga ah, midda shirkadaha, bangiyada, hay'adaha iyo dawladaha ee internetka dhex taalla oo mar walba la kulanta weeraro uga yimaado dhanka internetka oo ay geystaan qolooyin lagu magacaabo cybercrime ama dambiilayaasha internetka. internetku wuxuu ka mid noqday nolosha aasaasiga ee aadanaha. qof kasta ee sabanka nool xogtiisa waxay u kaydsan tahay kombiyuutarkiisa ama mobilkiisa gacanta. markastana waxay khatar ugu jirtaa in xogtaas la xado ama la jabsado haddii aysan jirin cyber security ka difaaca dambiilayaasha internetka. waxa maanta loogu baahida badan yahay dunida waa xog in la helo. xog shakhsi, mid dawladeed iyo mid kale intaba xoguhu aad iyo aad ay sensitive u yihiin maantadan la joogo. dhammaadka sanadkan 2025 waxaa banaanaan doono 3.5 milyan oo boos ama shaqo cyber security ah oo loola yahay dad ka shaqeeya sida ay sheegtay majalada Forbes. sababtuna waa yaraanta dadka xirfadaha yaqaana iyo baahideeda oo aad u sareysa. waxaa la qiyaasayaa in inta u dhaxaysa sanadkii 2023 ilaa 2033 soo socoto inuu kordhi doono 33% suuqa shaqada ee cyber security. sidaa daraaddeed waa inaad ka faa'iidaysataan fursadaha ka jira suuqyada caalamka tiknoolajiyada. inta xirfadahan barataan dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqooyin apply garayaan online lagu helaa. qasab maaha inaad joogto meesha wadamadaas mid ka mid ah wadamada tiknoolajiyada ku horumaray. adigu gurigaaga jooga ayaad u shaqayn kartaa, freelancer ahaan ayaad ugu shaqayn kartaa. xirfadda saddexaad waa data analysis. waxaan jeclahay inaan xog badan ka haysan data analysis. waa shaqo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso muhiimadda ay u leedahay sharikadaha, hay'adaha iyo dawladaha. inkasta oo dadka yaqaana ay badan yihiin, haddana taas kama dhigin mid suuqeeda uu ciriiri ka jiro. sababtuna waa muhiimadda ay shaqadan u leedahay businesska, hay'adaha,
dowladaha iyo baahideeda oo mar walba sii kordhaysa. baahideedu maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa data analysis sababtoo ah xog ciiriina ayaad helaysaa. waxaad u baahan tahay cid data la fahmi karo kaaga dhigto, cid xog la fahmi karto kaaga dhigta ayaad u baahan tahay. sidaa daraaddeed suuqeedu ayada marna ma demo, mar kasta uu sii kobcaa, uu sii koraa. dhalinyaradu waa inay bartaan xirfadan oo ay ku shaqaystaan. tan waxaad helaysaa xitaa gudaha dalkaad uga shaqayn kartaa. shirkadaha waaweyn, bangiyada, kuwa yaryar, iskuulada, everything waa isticmaala data analysis waa isticmaalaan. dadka Soomaaliyeed yaqaanaana tan aad ay u yar yihiin lafteeda. marka dhalinyarada Soomaaliyeed ha bartaan xirfadahan. xirfada afraad oo aan rabo inaan muuqaalkan ku soo gabagabeeyo waxa weeyaan digital marketingka. shirkadaha waaweyn ee wax soo saara ilaa kuwa yaryar ee consumerka wax ka iibiya waxay wada isticmaalaan internetka si ay wax ugu xayisiistaan una gaarsiiyaan macaamiishooda wax soo saarkooda si looga iibsado. taas oo dadka digital marketingka yaqaana iyo kuwa social media influencerska ah siisay fursad weyn oo ay dhaqaale ka samayn karaan. sanadkii tagay ee 2024 waxaa shirkadaha waaweyn ee Yurub iyo Mareykanka uga baxday xayisiinta online-ka wax lagu xayisiiyo ama digital marketingka lacag ka badan $740 milyan oo dollar, halka sanadkan dhamaadkiisa la qiyaasayo inuu 1 trilyan kor u dhaafo. waa fursad weyn oo dhalinyarada waxbarashada ku jira iyo kuwa soo dhameeyay jaamacadihii ee guryaha iska jooga iyo even kuwa aan waxba hore u baran ay ka faa'iideysan karaan. waxaa laga yaabaa inaad i weydiinayso xageen ka helaa oo aan ka bartaa xirfadahan. waxaad u baahan tahay kaliya inaad haysato internet iyo mobile, kadibna aad booqato website-yada ama iskuulada, jaamacadaha, kolleejyada courses-kan bixiya oo aad iska diiwaan geliso. qaarkood waa free, wax lacag lagama rabo, qaarkood waa scholarship, halka qaarna ay lacag yihiin. xirfadahan ayaan jeclaystay inaan kula wadaago muuqaalkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta guryaha la jooga iyo kuwa ka shaqeeya shaqooyinka aysan jeclayn. inahaas ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan kusoo gabagabeeyo. tani intaa muuqaal lamid ah oo kulmi doono waxaan kaga tegayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.